waa goor habeenimo oo ay ka barakacayaan dad jooga halkani ku suga guryahoodii hoyga u ahaa ay ka deganaayeen magaalada Burco, kuwaasoo jaar la ahaa dooxa weyn ee magaalada Burco. Togan ayaa daadadkiisu saameyn xoogan waxay ku yeesheen xilli kasta oo roobaad oo uu soo dhaco xaafadaha la jaarka ah Togan. Qaybo ka mid ah bulshada ku dhaqan xaafadaha oo habeenimadii xalay la hadlay warbaahinta ayaa waxay ka warrameen xaaladda ay ku sugan yihiin. Anigu waxaan ahaa deegaankan xaafadan dadka deegaanka ilaa iyo intii naxariis muddo shan sanaba. Markaa dhismaha markii la dhisay biriishka la yidhi ciid baa loo qabanayaa, annaga caqabad baa nagaga timi xagga dhismaha. Markaa caqabadaasi in badan baan ka cabanayno aan lahayn halkaana laga dhiso markii injineerintu ay maraysay dhisaysay. Waxaanu dhinaca annaga soo xigtay xaggan suuqa dhuurta soo xigta, dee lama adkaynin wax laga qabto shub sabadha shubahna lagaga xidho. Markaa cidi dadka dhaguma shalaqsiin, sidaasaa dadkii horena daad ku qaaday todobaatki bish ah awdaadku annagana nagu qaadaan caawa kaga qaxnay. Markaa dee kolley waxay u baahan tahay magaaladana saameyn badan bay ku samaynaysaa imika haddaan wax laga qaban waqtigan waaqacan soo socda. Marka anigu waxaan u arkaa intan oo dhan dadkiina dee wax kama qabanin, shacabkii guryaha lahaana may dhiilaabina wax kamay qaban, dowladdiina kama dhiilaabina wax kama qaban. Markaa waxaan u filayaa anigu in dee caqabadan loogu talagalay oo dhismaha hawlaha guud laga soo duwey uun iyo xeryaha ciidanka uun. Marka anigu saasaan u arkaa umadda waxaan ugu baaqayaa dee dadkeeda dee cashuuray ka qaadaan waxa weeyaan bulshadii, waxa weeyaan shacabkeedii, dee inay u naxariistaan oo ka xidhaan halka caawabaan oo anaguba ka qaxnay dadkii horena qaaday waxa weeyaan aanay taakulada ka helin in wax laga qabto ay dowladdu dee si fiican wax uga qabatay la dadkeedii bulshadeedii. Halka ka qaxay lix qoys soo horaa ka qaxay oo waa qaadaad ka qaadayba caawa waxaanu kaga qaxnay laba qoys, qaar badanna waa ruuxmayaano dee waad iga arkaa dhinacyadan in dadkooda warwarsan yahay oo wada taagan yahay oo heegan yahay. Dee sidaa dadku waa horabe idankii horaba sheegay annagu waxaan nahay xaafadan dee xaafadahan dixdaba xiga ilaa iyo kuwii hore ee uu qaaday iyo kuwan dambe dee caawa ka qaxayaba intaaba caqabadaas weyn haystay. Waxaana noogu wacan annaga biriishka samayntii biriishka la waa la samaynayaa samayntaa la sameeyey baa warwarka ugu badan iyo walbahaarka ugu badan lagu dhaliyey oo nagu soo jiriyey daadkii. Waxaanan u aragnaa dee daadku dix meel buu mari jiray oo dix buu lahaa weligiiba waa mari jiray meesha. Caqabadda keentay waxa weeye kaabadan lagu soo xidhay ee lagu soo jiriyey dee ummaddii horena waa ogeydeen uu qaaday waa loo wada taagnaa annaguna qaxaasaan ku jiraa ilaa iyo fiidkii caawa. Dee waxaanu leenahay shicib iyo dowladba wixii wax ka qaban karayaba dee wax laga qabto intaanu dee saameynin nafo aanu dee nafa galaafan caawa dee wax khasaaraa waxaan ogeydee ummaddaa barakaca ah haddee wax umaa warwareysee tubane badhna dee baabuurta fuushee guratay iyo dee kaga tagtay beenadii iyo adeel wax kumaayo waxaan ku biyo baadkiiba dee qubtay halka mariyo la carabtaba dee ugu khasaare badan caawa. Waxaanu joognaa Togi magaalada Burco dee waynu aragnaayo dadkii dan yartaa ilaa galabta waa qaxayaan dad aad u tiro badan oo dan yaraa magaalada ka qaxaya guryihii wadiga arko daadkii soo gaadhay. Dee waxaan u leenahay xukuumadda weliba gobolka Togi dheer xukuumadda joogtaa ee ugu horreeya maayarka magaalada Burco dee waxaan leenahay marka mudaharaadyo dhacaan ee rabshado yar magaalada ka dhacaa ma wadi ka dhaartee ee magaalada caruurta magaalada dhex qaadsaba u dhaartee dee dadkan soo gaadha dee waxay dadka ma aad u dhaaratay aad ugubaa doonaya in wax laga qabto hor dadkan ha loo soo gurmado baan leenahay dadkan ha loo soo gurmado dadka dan yar weeye dad dhaqaale haysta ma aha waa dadka mas-uuliyaddeedii ku qaadeen dee dadkan ha la soo gaadhaan leenahay waxa weeye Togi waa arkay samarmarka sii dambaysa dee alxamdulilah roobka ilaahay baa keenay oo taa alxamdulilah rabbilcaalamin roobka waa baahnayn laakiin dayactir baa jira kaabadii qudhahayd dowladdu samaysay ayaa dadkii biyo kusoo jabiyey Togi Burco oo biyo xoog leh soo raaceen kaasoo ay soo jabiyeen mooskii halkii markii hore ay mari jireen. Marka dowladda Soomaaliland waxaan ka codsanaynaa in laga soo gaadho dadka dan yartaa caawa qaxay iyo kuwa imika daaladaad guraynayo biyahaasoo ay sabab u tahay kaabada laga dhigay biriishka hoostiisa kaasoo ay biyihii soo jabiyeen oo ay soo gaadheen meel aan lagu talagelin. Marka xaafadii way qaxeen badhna hadda la daad guraynayaa insha allah ilaahay waxaan ka baryaynaa in laga soo gaadho dowladdana wax leenahay dadka hadda yartaa ha la badbaadiyo. Inta badan xilli kasta oo roob da'o Togani wuxuu saameyn xoogan ku yeeshaa biyaha ka soo fataha xaafadaha la jaarka ah Togani, kaasoo saameyn xoogan ku yeesha hantida guryahan dhex taalla iyo sidoo kale dadyoogan oo ka barakaca guryahooda. Cabdiqani Baafa, Telefishinka Star TV, magaalada Burco.